bal ka waran magaaladii ma tuuladii soo ka tiimaysa magaaladii warka magaalada adu maxaa ku falasaan geelaagaas iskala joogta halna waa ka maqan tahay hashaada iska baadi doono war heede war miyi magaalo waa isku mid oo meel kasta warka waa la raadinaya warka waa loo baahan yahay koowde laakiin adeer anu waxaan la yaabay ninku malaha odagu isma lahayn madaxweynaha noqonaysa ciidamadii uu caayayay farmaajo tababarayay loo tababarayay dalka Eritrea lagu tababarayay baa arkay ninkii dabada ka wato oo sidii xoolo waligi dhaqanayay yaa isagoo sidaa guraya war annaga waan gartay maxaa kale war haysa war bal sugaas warbaadu ku dhan yahay waan gartay adeer horta arinta kale aan la yaabay waxay ahayd mataqaana ninkii soo garamaysid la oran jiray maxamed mo faarixi hore ورياه وروا من دقالة كي وروا مترير مقالة كان ورياه ما مقالة ذات كتيمي ورهاي مقالة دي هالكاسان كيمي بالور حالة كورة وإذا أنت تشتك سو سعودي ميرهان مقطعة مكو أركسي هلا مانو جدودان وتجار له هلا مان وهل ما أراجع هل مجال ما هو مجال بين بعد دوبي الدنيا أنتي كل جيل حبوا شو مكان كان داقيا هاي نيو هو جيل اللي تشوجيو خشاهم بايجا بحثت هالكو داقيا بالكور المجال دي متولد سكاك كتير من المجال ديش ورك مجال أظن محاكو فلسان جيل أساس كل شوك تهلا وكان مقطع هالشغلة سكبادي دونه ور مجاله يوم حاضر بدك جي محد كفايدة سام ورك واللوب باهي هاي ورلا أنا ما تشيلين رجوا وره إن هذا رجوا وره يجورون المجال دي يبل وضي حسن هكوررت سفرات دي مسوق بالجبية مسوي له وكشرة حسن كي ده حسن بوست ملحوينه سوق مر إمارات كمرة يوم مر تركيا أو مر كين يو وحبان بيجور دم بيسين نجا وعلى المساعدين بالي ورادو مدحوينه الهبل تجي دبه حاجه ادو warka ka hesha ma geelaaga iskala joogtaa maxaa badda adigu gashay iyo waran bal warbaadu kugu dhanyahay war heede war miyi magaalo waa isku mid oo meel kasta warka waa la raadinaya warka waa loo baahan yahay koowde laakiin adeer anu waxaan la yaabay ninku malaha odagu isma lahayn madaxweynaha noqonaysa ciidamadii uu caayayay farmaajo tababarayay loo tababarayay dalka Eritrea lagu tababarayay baa arkay ninkii dabada ka wato oo sidii xoolo waligi dhaqanayay yaa isagoo sidaa guraya ma garanaysaa markan iyo sheekadaas igu yaabadnayd ba aniga ma garanaysaa ciidamo maxay wuxuu lahaa maalin kasta nalahaa waa la laayay ciidamo ma jiraan iyo lagu balanbal kuwaana ma ka war haysta waniyo haaya warkaas u dhaydu waa maqlayo magaalada warkaas waa yaalay laakiin iyagu waxa la yiri meesha nimanka gaaja ku dishay baa la yiri oo xitaa kaba ma xirnayn baa la dacas bay xirnaayeen war ma aadan fahmin la hawla wala quriyaahe eeg kabahan dacaska waa inagu qudhan hadda ka hor isticmaali jirnay miyiga aad baan u magaalada aad baan u isticmaali jirnay kabaha kan waa kaba dhaqameed buurka iyaga ka qaalisan dalka Eritrea laga isticmaalaa wananu ku seeyaa dalka laga isticmaalaayo waxaan ku iri war lama gooyaniyo dadka la maamuusaya kabaha loo geliyo wananu ku seeyay oo inaadoo ilaa inta yaroo lagu caayay farmaajo lahaa raggi waaba kanoo xitaa buur buu xiri waayay soo kabuhu waaba kaba buurka ka fiicanba deha kabuhu inaad caay maaha ciidankiina waa tababaran yahay ee dadkii caay jiray farmaajo uu caay jiray meeysa waa mahadsan tahay oran oo hadda imika meeysa u qiriniyo war annaga waan gartay maxaa kale war haysa war bal sugaas warbaadu ku dhan yahay waan gartay adeer horta arinta kale aan la yaabay waxay ahayd mataqaana ninkii soo garamaysid la oran jiray maxamed mo faarixi hore mo faaraxa annaga waa la مساعدين بقى اللي جيسي هي
oo kaana warkiisa ma akhri moo faarixii hore ee dunida tan sidaa ay la waalatay warbaahin iyo hoog iyo bo ay la waalatay waynaadar maxaa loo yaa Soomaalida Yurub iyo Ameerika tagta wax magacooda ku baxay way yar yihiin cidda legal ku baxda been iyo magac aan jirin iyo maxaan war biilasha markay inoo soo dirayaan miyaad arag mid walba magacan kiis ahayn baa la yiraahdaa oo hawada ku maraa maxaa inaad ninkaas inaad ugu khaldan yahay wuxuu sidoo kale ka abaal dhacay reerkii intuu dhoofiyay UK geeyay ee inuu heerka gaaro sabab u ahaa ayuu ninkaas niyo ka abaal dhacay laakiin inaad ninka hooyadii isagoo ilmo yar laga qari ka war miistaas crime iyo dambi ahayn iyo gumaysi la sheegay la yiri waa la gumaysan jiray anagu war uma haynaa